madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa loo dhaariyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya waxaana uu xilka sii hayn doonaa 5 sano ee soo socota. Dad gaadhaya 60,000 oo qof ayaa ku sugnaa garoonka ciyaaraha ee Kasarani oo ay ka dhacaysay munaasabadda caleema saarka. madax ka socota Afrika iyo diblomaasiyiin caalami ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah 60kaasi kun. Uhuru Kenyatta ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay William Ruto isagoo gacanta loo geliyay nuqul ka mid ah dastuurka iyo seefta muujinaysa xil wareejinta. Waxa sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka Kenya loo dhaaliyay Rigathi Gachagua, waa siyaasiga aan doonayno inaan dul istaagno sheekadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Gachagua waxa uu baraha bulshada kala kulmay maagis iyo dacayad xooggan. Dadka ayaa jees ku aadan labis xumadiisa ku bilaabay, gaar ahaan shaararka iyo dharka isku joog ah ee uu xidho. Wuxuu warbaahinta gudaha Kenya u sheegay inuu diiradda saarayo sidii uu u ilaalin lahaa qoyskiisa una xaqiijin lahaa madaxweynenimada saaxiibkiis William Ruto. Isagoo ku sugnaa gurigiisa ayaa uu shacabka Kenya ka codsaday inay u qabtaan muddo 3 bilood ah. Wuxuu sheegay inuu iska dhimi doono miisaanka si uu u sameeyo isbeddel ku aadan labiskiisa.